أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بملك السوء الدنيا دعالة ذلك جوكتان ومرك لي برنامج كيني تحناها دوان إن إنت بدن كفا قد جرني أرمها سياسة دقالها يدقنك ولشد الصومالية دقارهان عرق إذك برنامج كا مانتا إن شاء الله هل كان كهل دونو وبرنامج أن كفا قد دونو حالة لها كتاقن قبل كأولا يكوان عصوية حد تشيرا gobolka awdal sida la socotaan waxa uu hooy u yahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee jacayl wanaaga iyo midnimada iyo isku duubnida waa gobol lagu yagleelay arrimo fara badan oo maanta bulshada Soomaaliyeed ay ku faanto awdal waxa ku nool bulsho kasoo hadhay ama milil kasoo mililay saldanadihii facweyna ee ifad iyo adal imbaya hadaba barnaamijkaasi ayaanu maanta faaqidi doonaa waxa ay gala qayb qaadan doona barnaamijka ee konfusaasada ku cusbeen professor ahmed umar oo jooga dalka canada iyo sultan ali abdi magan oo jooga isagana dalka faransiiska ikhyaarta waa in ku soo dhaweynaya marka hore barnaamijka dawan waan doonaa waaga inta hadaan kaga gudbo waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijka su'aashayda koowaad inaan wax ka weydiiyo professor ahmed umar professor ku soo dhawow mar labaad su'aashii aan ku weydiinay waxay tahay waa maxay arrimaha ku gadaaman gobolka awdal xaaladaha dhaqan iyo dhaqaale iyo tan siyaasadeed intaba ku soo dhawow waan dhowahay marka hore waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bahdiinna midiyaha waxaa kaloo salaamayaa ummadda soomaaliyeed dhammaantoodba meel kasto ay joogaan inta codkayga maqli doonta iyo inta maqlaysaba waxaan salaamayaa si gaara ay awdal marka maadaama ay kulii arrintu ku saabsan tahay awdal marka arrimaha awdal dee filogeygii waan ognahay siyaasadeed maanta jira wuxuu bilaabmay 1991 marka dee mar horena waan ka hadlay 1991 mar siyaasad runa ayaa ka dhacday awdal mise siyaasad maldahan baa ka dhacday siyaasad la isku dhacay oo la isku mijaxaabiyey baa ka dhacday awdal waxay iskugu yimidee awdal qaar reer awdala iyo siyaasiin beesha dhexe qaar beesha dhexe iyo weliba military force ay leeyihiin maxaa la dhahaa beesha dhexe ayaa iskugu tegay iyo ummadda soomaaliyeed ee kale salaadiintoodii bay iskugu tegay siyaasi iyo iyo suldaana dowlad iyo siyaasad ma dhisi karaan laakiin nabaddii laga hadlayey nabad baa la iskugu tegay nabaddii baa markaa keentay in qaladkaasi dhaco siyaasadeed iyo dhaqan ee meesha iskugu tegto waayo dhaqanku waxbuu wejigiisu leeyahay siyaasaduna wajib bay leedahay marka awdal siyaasadeeda ayaa qaldantay oo dheelisanay oo dhinac ka raranay sidaas buu kolkaa dhibti weli weyn taallaa marka haddaad halka noo yara jilciso marka aad leedahay shirka waxaa isugu yimid aqoon-yahaniin kasoo jeeda beesha dhexe iyo salaadiin gobolka awdala ma waxaad ula jeedaa qaabkii wax loo yegleelay ama loo dhisay ayaanan ahayn qaab siyaasiyiintii awdal ay ka maqnaayeen miyaad leedahay kii qaabka la isugu yimiday ee awdal loo invite gareeyay waxay ahayd qaab dhaqameed oo odayaal ahaaneed amba hoggaanka dhaqanka ayaa ka qayb gelayay waxaas xagga dhinaca kale uu ka qaybgalayeen afar qaybo saddex qaybood oo ka mid ah bulshadooda bulshada siyaasadda bulshada dhaqanka iyo bulshada militarigaba marka intaasiba way ku jireen oo snm waxay ahayd military marka dhaqankoogii iyo siyaasiyiintoodii intaba way wateen marka meeshaasaa la isugu tegay sidaa weyaan waa hagaag qodobkii koowaad baan weli dul taaganahay professor aan kugu soo noqdo magaalada boorama 39-kii waxaa lagu dhisay nidaam loogu yeeray xul ma aha waa xal iyadoo loola jeedo in laga baxo walaahowga iyo derbijiifka iyo dhuljiifka in laga baxo oo bulshada loo layliyo inay noqdaan dad abqarayina oo fahansan nidaamka dowliga ah nidaamkii halkaa lagu yagleelay maanta dibadda ayay ka yihiin bulshada reer awdal ee lix bilood aqalkooga la fadhiyey ee maal iyo moodba halkaa ku bixiyey
arintaasi ilduufka halkaa ka dhacay qaladkeeda mad shacabka reer awdal iyo hoggaankooga iskale mise arrimo kale oo daahsoon oo daayartu aysan ogeyn baa jira. Mar labaad haddaan u noqono 1993 hore 1991 haddaan kasoo gudubno 1993 niraano waxaynu wada ognahay waxay ka dhacay beesha dhexe iyada dhexdeeda. 6 milyan baa iyaga lagu heshiisiinayay magaalada Buurama uu lagu hay. Marka wax dan ah awdal ma ku jirin meesha haba yaraatee. Iyaga ayaa lagu heshiisiinayay. Markii heshiiskii dhammaaday 6 milyoodna waxaa la keenay nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la yidhaah inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliland. Marka ballankiibaa wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu saxo wixii qalad ahaa uu dib u eego oo wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibo taladaas oy furfurto dadku isdhex galaan uu siyaasad runa laga suufo. Laakiin shirkii Buurama ee 1993 heshiis ahaan waxaa lagu heshiisinaya beesha dhexe. Marka gelibuursiga involvementkii siyaasadeed uu ku yeelan lahaa uu ka maqnaayada. Waa hagaag, isla su-aashaasi ayaan wax ka weydiinayaa oon darka ku soo dhoweynayaa mudane Suldaan Cali Cabdi Magan oo dal iyo dalyaqaan ah. Mudane, ku soo dhawow, adigu maxaa ku darsanaysaa wixii shirka Buurama ka dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta horta dhammaantiin mudanen salaamay. Reer awdalna meel kastay joogaan halkan waxaan uga dirayaa salaan. Salaam kadib waxa weeye xagga reer awdal horta way ammaanan yihiin, sharaf bay leeyihiin meeshaasi, iyagu wax u gaara iyo wax khaayinimo ah iyo wax musuqmaasuqa midna iskuma aydayin. Waxay rabeen waayo waa dad cilmi u saaxiib ah, waa dad diinta u saaxiib ah. Waxay isku dayayeen inay wax sal adag oo dib u heshiisiin ah oo Soomaaliland la yidhaahdo iyay iyaga ahayd mowqifka ugu, iyagu wax kale oo ujeeddo kale oo ay xambaarsanaayeen ma ay jirin. Intiina way ku guulaysteen, wayna ku ammaanan yihiin. Laakiin raggii beesha dhexe iyaa qaayimay, iyaka iyaa wixii meeshaasi intii la dhisay la dhammaystiray madaxweynaha loo magacaabay iyagoo ahaa, iyagay ahayd inay baasha furfuraan, iyagay ahayd inay dadka deeqsiiyaan, iyagay ahayd inay dadka wax ku filan wixii laxiyo inay dadka u sooraan. Waayo xabkuuga iyagay hayay ragga reer awdal walow ay siyaasiyiintu meesha ka maqnaayeen, haddana raggii joogay sharaf iyo afan bay mudan yihiin, magac iyo maamuusna way ku leeyihiin ilaa maanta. Laakiin waxa weeji abal ma gude yaa hele abaal nin gudaha la arkay, nin nin galaa la arki jiray, laakiin nin gudaha waa yaryah. Reer awdal abaal badan bay jiritaanka Soomaaliland bay ka shaqeeyeen, cilmi iyo aqoon wixii markay dhammaay lahaayeenna way ku taageereen. Laakiin raggii wax lala yeeshay, raggii lala midoobay, iyaa baashi ka saaray oo siyaasad kala isticmaalay. Waxaad aragtaa markii dowladda la dhisay, xushmiye waxa la yidhaahdaa markiiba lagu tallaabsaday, magaaladan ka baxaynaa ba la yidhi, dadna xushmi baa la sameeyey. Midabuursuun buu isaqinta u fikirayay siduu u xukumi lahaa. Saddexdaa xushmina waxaa loogu saleeyey saddexda dhadhaar ee gadabuursi si aynan iskugu iman oo nin walba laan gooniya meel gooniya uu ku xirnaado oo dadka loo kala qaqabo. Dadkiina ilaa maanta waxaa isha u yeelay ee halkaas muxuu ahaa ay ku mutaysaan inay waxba heli waayaan, inay waxba ka hadli waayaan. Dhibtaasi waxa u geystay waa siyaasad lasoo darsay oo wixii baryihii hore caalamka lagaga dhaqmi jiray, gumaysiga la odhan jiray, iyaa ragga lagula kacay. Laakiin waxa weeji shalaytoo haddii la khaayimay maanta halkay maxay noqon doontaa weey? Raggii waxa khaayimay halkay maanta ku dambeynayaan? Wixii shalay toolo la dhisay idaacad haddii laga noqon waayey maanta isha ay leedahay waad aragtaa.
waxa wax ka soo jeedin ma jirto maanta inay halkii ay ka soo bilaabantay dib ugu laabanto waa ilaahay baa qadaray reer awdalna inay maanta sheeko dambe oo beelaha dhexe iyo soomaaliland waxa la yidhaahdo ay iska iloobaan oy waxay iyo qudan yihiin dhistaan cilmigiina way leeyihiin caqligiina way leeyihiin waan u iman doonaa taasi waan u iman doonaa suldaan kama goyn waan u iman doonaa adoo raalli ah suldaan waxaan usii gudbayaa su-aasha labaad waan u iman doonaa suldaan cali adoo mahadsan arrintaasi waxay dhisanayaan mar kale waxaan kusoo noqonayaa si aan barnaamijka aanu buudiisa u galno brofesor axmed cumar brofesore hadda ka horna waan ku weydiiyey bulshadan reer awdal ee baaxadda leh ee 2 milyan ah bad iyo berriba degan iyo buur guban ilaa iyo ooga yaalla lana kala qoqobay 3 waddan oo gumaystaha u kala qoqobay markaad eegto oo qaybta aan maanta dul taaganahay ee awdal maxaa ka maqan xaggaysa ku maqan yihiin waxaa ka maqan ku soo dhowow laakiin waxa maqan siyaasaddii lagu kabayey amba lagu hogaamin lahaa awdal baa maqan. Waxa ka maqan oo gabay siyaasiyiinta reer awdal oo u qaybsan amba beelo aanan macno lahayn u qaybsan amba u qaybsan hunguri iyo jeebkooda inay shaqo tagaan raadsanaya aanan arkaynin waxa dadkooga iyo gobolkooguba u baahan yahay ee runtaa aanan arkaynin oo iyagu ku kala qaybsan arrintaas oo nin walba uu daba cararayo wixii uu cuni lahaa keliya ay u muuqdaan uunan u muuqan waxa ilmihiisu dhaxal helayo amba ilmihiisu ku dhaqmi doono amba caruurta awooga u noqon doonaa waxa ay ku noolaan doonaan ee sharaftooda aan arkaynin baa horta meesha taala haddii ana runta laysku sheegin oon laga sheekaynin problemka haysta reer awdal ee runta ah na laga sheekaysan intaan la gaarin ummadda kale ee soomaaliyeed amba xamar ha joogo amba hargeysa ha joogo amba meel kale ha jooge marka ugu horeysa waxaa haboon inay reer awdal ogaadaan maxaa iyaga ka qaldan ma cid baa awood ku haysata ma cid baa dhib kale ku haysa ma iyagaa itaal daran ma iyagaa isdilaya ma iyagaa ishaysta ma iyagaa isdhibaya ma iyagaana waxba rabin waa in horta la ogaado marka waxa weeyaan weli reer awdal intay shar fariisteen ma xisaabtamin waxa ka jira kala xishood sidii gabdhaha in lakala xishoonayo oo hebel waxba ha ka sheegin iyo hebel waxba ha ka sheegin meesha ka jiro haddaad hebel wax ka sheegto reerkiisa carooni ka kale hadduuad la ka sheegto reerkiisa carooni markaa nin kasta oo gada guursay hadduu dhowro ka yinaa reerkiiya uu ilaaliyo yaa dadka xoreynaya dee yaa dadka wax u qabanaya yaa dadka hogaaminaya yaa dadka tilmaamaya yaa dadka tusaaleynaya dhibaatada ugu weyn ee haysata reer awdal waxa weeyaan runta kuma dhiiran karaan mana isqancin karaan mana kooga qaldanna ma qaban karaan runta rays kuma sheegi karaan marka inay isku sheegaan cid tusaalaysa oo hormuud ka noqota oo diida waxa oo tiraa shaqayn maysa fikirkiin way reer awdal u baahan intaada ka bixin isla qodobkan ayaan su-aal kaa weydiinayaa mudane brofesor axmed cumar oo jooga dalka canada dadka iminka inagu soo biiray barnaamijka dawan ee taxanaha ah waxaan maanta ku faaqidaynaa xaaladda ku gadaaman gobolka awdal waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya brofesor axmed cumar oo jooga dalka canada iyo suldaan cali cabdi magan oo jooga wadanka faransiiska suldaan brofesore haddaan kugu soo noqdo xalay ama shalay magaalada boorama waxaa ka dhacay kulan lagu tilmaamay inay isugu yimaadeen siyaasiyiin hore ama wasiiro hore oo maamulka somaliland qayb ka ahaa arrimo fara badan ayay ka hadleen oo meeshaas yaalla waxay sheegeen in wixii hore layska ilaawo waxay ka hadleen in saami qaybsi iyo arrimo noocaa la halmaalo sirkaasi meesha ka dhacay iyo raggaasi markaad isku soo xooriso murtida halkaasi ka soo baxday sideed u aragtaa adigu siyaasiinta horey ahaa
ku jiray iyadoo fikirkoogu iska cad yahay oo ninka wax kale ka raadraadiya dee isagaa laga sugayaa inuu sheego. Laakiin nimankaas waxa weeyaan somalilan casriyeysan oo tii hore ka adag oo tii hore ka khariban oo reer awdal dulleysa oo reer awdal urgaamisa ayay rabeen. Markaa nimankaas waxaa ka muuqday reer awdal maayna waxaa ka muuqday somalilan magaca la yidhaa uu dulman yahay oo dhib baa lagu hayaa oo dad badan baa cabanaya. Madaxweynuhu shir ha iskugu yeero baa ku jirta oo hal loo keena baa ku jirta reerka barkii ka dhawaajina. Taasi waxay ku tusaysaa inay rabaan tu kale oo reer awdo lagu seexiyo oo irbad kale oo lagu mudo oo hurdaa in lagu mudo inay rabeen. Waayo iyaga ayaa ka xirmay albaabkii hore ay ka geli jireen somalilan ayaa ka oodmay. Waxaa ka mid a haddaan magac sheego in kastoolan jeclayn ana layga raalli ahaado laba nin oo halkaas soo joogsaday, nin Abgaal la yidhaa iyo nin Cabdilaahi Dheere la yidhaa. Cabdilaahi Dheere markuu wasiirka waxbarashada ahaa wuxuu sheegayay in malaahdii SNM lagu baro buurama caruurta reer buurama la baray. Ninkii arrinkaa ku hadlayay maantana wuxuu leeyahay somalilan sii curyaamisa reer awdal oo dhulka sii gelisa inta hadhay oo baabi'isaba haddii la doono ha la abuuro buu lahaa jalay. Waxaa Abgaalna sidaasuu leeyahay. Marka taasi wax la dhegaysan kara maa reer awdal. Hadday reer awdal run sheegayaan anigu waxaan kula telin lahaa oo ka daaca tahay oo inay reer awdal noolaadaa rabaan way baaleen, way intay baabiin kareenna way baabiyeen, intay reer awdal ku shaqaysan kareen way ku shaqaysteen, intay jeebka ka buuxsan kareen way ka buuxsadeen. Ha ka nastaan oo sidaa ku daayaa reer oo siyaasadda reer awdal faraha uga qaadaan oo ha daayaan. Waxaa se la abuuray oo ka cabaadinay oo kale dhalinyar baa la abuuray iminka iyagu halkay ka basaasi jireen reer awdal ee iyagu arjooga u ahaayeen qolada meeshaa joogta Hargeysa. Dhalinyar baa lagu bedelay markaa yare oo ka sii daran iyaga oo ka furfuran iyaga oo ka orod badan iyaga oo ka damac badan iyaga oo ku shaqeeya lacag yaroo $60 bishii lagu siiyo. Marka ma waxaad leedahay brofesore, nimankii wasiirada ahaa waa laga maarmay oo dhalinyaro hayiin ahaa soo baxay oo hawshana si fiican u qabanayo, dhaqaale jabanna ku baxayo, ma sidaasaad leedahay si ay bulshada u fahmaan? Waagaag waad mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa haddana Suldaan Cali Cabdi Magan oo jooga dalka Faransiiska. Suldaan, mar labaad arrintii shalay ka dhacday magaalada Borama ee ku saleysneed hadda isla qodobkan aan wax ka weydiiyey brofesorka, adigu sideed u aragtaa nimanka wasiirada ah ama odayaashaasi meesha isugu yimid, hadalkii ay halkaa ka soo saareen iyo kulankooga wuxuu daarnaa, aragtidaada ama moodadaada waa sidee? Cali Ayaale oo cuntadii dhaweyd markii foodka laga hadlayey
سفيعان إيه وهنك أسكوس تاجي وأرنتا موقف كيس كعدي وكا الرجل كان لها ولا لها هي سيدا وبروفيسور كشاجي رجل ملا كجلال مصبي قط جان ومشاريع عشان بعدين يجربوا aad baad u mahadsantahay gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu ku soo siqaynaa su-aasha ugu dambayso brofesore aadaan ku yeerayaa markan brofesore waxaa jirta arrin ka dhex guuxayso bulshada reer awdal dal iyo dibadba ama daayarta ha u bannaadaan su-aashaasi waxay tahay bulshada reer awdal maxaa u diidan inay la yimaadaan ama ay dhisaan ama ay dhidibada u taagaan nidaam ama maamul iyaga ay leeyihiin kaasoo marka ay u madax bannaan yihiin waxa ay doonaan iyo waxa ay diidayaan ku soo dhawow maxaa arrintaa hortaagan ayaa soo da saan barnaamijka u gabagabayno
beeraad beeran kartaa, waad cuni kartaa, waad iibi kartaa, xoolaad leedihiin waad dhaqi kartaa, duug baad u samayn kartaa, waxoo dhan baa idin hor yaalla. Markaad aqoonteediina waad haysataan, kartideediina inaad yeelataan baa laydinka raba. Waay nin kale oodo xuddaba fadhiisataa, waxba idin maayso, Hargeysa waxba idin maayso, Xamar waxba idin maayso, meel kale waxba idin maayso, idinkaa wax isku haya, awdal baa wax idin haysa, baddiinaa wax idin haya, dhulkiinaa wax idin haya, idinkaa wax isku haya, cabigiinaa wax idin haya, aqoontiinaa wax idin haya. Markaa taa ku fikira, ku shaqaysta, isku tashada, tala la kaalaya, iskaga celiya wax idin dhaway, ka idinla dhashay in iskaga celiya, ka kalena iskaga celiya. aad baad umahadsan tahay suldaan. Waxaan u yeerayaa gabagabadii suldaan Cali Cabdi Magan oo jooga dalka Faransiiska. Mudane ama suldaan, maxaad adiguna soo jeedinaysaa oo tala iyo teela ah bulshada ku dhegaysanaysa iyo daayarta aad adeerka u tahay? Ku soo dhawow. Waan dhowahay dhalinyarta, wax kale ma odhanayo. Dhalinyarta reer awdar iyaga hal qulacaan ka odhanayaa. Midna waxaan odhanayaa ragga mutacaamiinta ee awda ku abtirsada dhalinyarta, waxaan leeyahay adeerayaal isdiyaariya, waxa weeyi maanta waxaan gaadhnay maalintii innagu aan isku tashan lahayn. Maanta waxaan soo gaadhnay ugu maamul goboleeda leenahay samaysan lahayn, maadaama wixii Soomaaliland odhan jira ay meesha kasii baxayso ay socoto, oo ninkii Muuse dowladda federaalka u ogbaaday inaa saddex maamul goboleed laga sameeyo Soomaaliland, annaku inaga oo jeebka Hargeysa ku jira inaana xamar ligeynin, inaad isdiyaarisanudiin cadiin rag iyo dumar baad gacalaha isqabsatiin, waa ragga qolqujooga. Waxaan intaasaan iyaka odhanayaa. Qoladani kale ee qolaha gadabuurshe ee mutacalimiinta iyo aqoonyahankee dabadda joogana waxaa leeyahay warraqiba waa raggeedi dhalkiinii inaan dhisno ood cilmi iyo caqli iyo dhaqaalaba inagaa laynaga fadhiyaa dowladda maamul goboleedka awdal ee dhismaya inaad gacmaha la isqabsado, taageero laga geysto muru iyo maalba aad u soo diyaar garowdaan, waxayna dhisataan cidnaba aanan innamadeyni iyo hablaheennu ayna u baryatayin odayaasha salaadiintii dhowr iyo labaatankaa sannadood, iyaku waa maxay ahayd baashu, marna waa siyaasad marna waa dhaqan. Qolada dhaqanku shaqadii dhaqanka unbay hayeen, laakiin qoladii siyaasiyiintii iyo mutacalimiintii baa meesha ka maqan. Anigu dhalisha waxaan saa raggii reer awdale waxbartay ee jaamacadda caalamka jooga ee adduunyada dafaa caalamka ku nool inay dhulkoogii u soo noqdaan, dowladda la dhisaya ay ka soo qayb galaan, muruq iyo maal wixii ay gelinayaan ay la soo diyaar garoobaan, muddo dhowna aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii koobnaa ee ahaa taxanaha aan u magac darnay Dawan. Maanta barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Professor Axmed Cumar oo jooga dalka Canada iyo Suldaan Cali Cabdi Magan oo jooga dalka Faransiiska. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad iga ogolaateen inaan ku casuumo Airo TV. Aad baan idin salaamayaa mudanayaal. Inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu kaga faaqidaynay xaaladaha iyo amuuraha ka taagan gobolka Awdal, mid dhaqan iyo dhaqaale, siyaasad iyo soo jireenba. Odayaasha aad arkaysaan waxay ugu baaqayaan bulshadaasi qolqoljoog iyo qurbajoog, ragga dhalinyarada ah iyo mutacalimiintaba, inay u diyaar garoobaan inay gobolkooga dib ugu soo noqdaan, ayna dhistaan nidaam iyaga ay u madax bannaan yihiin oo iyaga ay leeyihiin biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Maanta ayay taagan tahay, marka waa in qof walba uu diyaar garoobo cud iyo cudud iyo caqliba inuu qayb ka noqdo dhismaha halkaa lagu yegleeli doono nidaamka bulshada Awdal ay samaysan doonto. Barnaamijka waxaa idin qaada dhigaya anigoo Suxufa Abrone. Airo TV waxay idin leedahay wixii tala iyo tusaale ah, waxaad noogu soo hagaajin karaysaan airo@gmail.com. Ha ilaawina subscribe tiraa si aad u hesho macluumaad aad u jeel qabto ama aad u haraadan tahay. برنامجك من لما انت هكول مينو وحن دلالنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.